marka mi keenay gabadha emergency ga jago qabta gaar ah degan jago habeenkaas marka hirada laga soo geliyay iyada la xambaarsan yahay marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyay iyo dad la socday dadka la socday xitaa information fiican cidii tusax maysan jirin gabadha kaligeed ay ahayd mana hadlayna hadalkeeda aad u gar weak wahay okay marka isbitaalka la keenay lugaheeda miyay ku soo gashay mise waa la xambaarsanayo waa la sidii marxuumadda maya waa la xambaarsanaa isbitaalka laba irido leh irida hore bajaaj ka soo gelisay iridan dambana waa la soo xambaaray okay doctor ciise markii aad fiirisay jirkeeda oo aad qiimeysay maadaama aad dhakhtar tahay waxaad saameeyey ama sababta jirkeeda dhibka u geystay ma qiimeysay ma ogaatay kaysa marka ugu horreeya lagu keeno waa inaad samayso qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay marka kaysa marka uu la keenay marka isbitaalka soo gashay buu waxaa bilaabay ismeelin qof soo gubto kale yacni markii qofku soo gubto ismeelinka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow aroon fiirin kaysa dan markii sirta saaray kadib aan fiiriyey waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay ama yacni qof soo gubtay inuu yahay okay waa maasan tahay doctor ciise waxaan ogaatay inay tahay qof soo gubatay gudniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka u gaarsiisnaa markaas heerka u gaarsiisnaa yacni as dhakhtar ahaan gudniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa ka jirto bukaanka marka lagu keeno kow inuu yacni wax total body surface lagu magacaabo kaasaa loo kala qaadaa qayb qayb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay gabadhaan 95% all of yacni qof soo gubtay gaana hooyay maysan awoodin xitaa in la gedgediyo starka marka lasoo gelin lahayna yacni wax macluumaad ama information ama xitaa waa lasoo guba ay dhihi karta maysan jirin okay waa mahadsan tahay dhanka midabkeeda yacni tabarta iyo gudniinka iyo waa loo sheegtay laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore maya marar badanaa la hadlay waxay tiri okiil waxaa waaye uuraan leh okiil I think uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay yaa kusoo gubay macluumaadkaas waa la weydiiyey qolada socod xitaa waa la weydiiyey waxay dhaheen dirisaanaani waxaa noo caasay gabadha yaani so information sax maysan jirin marka aniga waxaan ku qasbanaan okiil inaan washaqeyno wixii surface la rabay inaan u sameyno wax hadalahoo ka baxsan uur baan leeyahay oo ku saabsan xaaladeeda ama xaaladda ehelkeeda ku sheegtay maxkamadda u sheegay hadii ay ku sheegtay maya marar badanaa la hadlay codkeeda aada daciif u ahaay marka waxay sheegaysaa cid fahmaysa malayan marka only waxaan ka fahmay uuraa leh oo keliya okay cusbitaalka caalami meeqa saacdi oo layd ama daqiiqado yacni xilliga cusbitaalka oo laydi intee dhammaa oo barfamada aad idinkula tacaalaysay well I think is body minutes in ahead aan malaynaa so bukaanka maadaama la socono famil la soconin oolasan qof go-aan qaada karin ool surface-ka la rabay qofkaan u samaynaynay then 90% markaan u samaynay kadib I think familyka inay gadaalka imaadeen oo la wacawacay markaas kadiba la ogaa informationkeeda famil kubaadeen dabcan 40 daqiiqo ayaa ka wataa qiyaasti kawta maasan tahay intaasan abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada